madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhisma laba dabaq oo kooban oo loo biniyay wasaaradda horumarinta beeraha kaas oo laga maalgeliyay cashuurta laga qaado dadka muwaadiniinta munaasabadda xadhigga jarista oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ayaa wareer madaxweynuhu kormeer ku soo maray xafiisyada kala duwan ee uu dhismaha cusub ka kooban yahay iyadoo ay mas-uuliyiinta wasaaradduna warbixin kooban halkaasi ka siiyeen madaxweynaha ugu horeyna wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Muumin Saad oo hadal kooban ka jeediyay munaasabadda ayaa uga tusaaleyay kaalinta mugga leh ee wasaaradda horumarinta beeruhu qaranka ugu jirto iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii wax soo saarka beeralayda kor loogu qaadi lahaa wasiirku waxa uu caddeeyay in wasaaradaha suurta geliyay in gebi ahaanba laga maarmo siirka dalka dibaddiisa ka iman jiray ee carrada ku keeni jiray dhibaato badan kuna beddeleen siirka waddanku oo ay dhowaan u qaybin doonaan beeralayda dalka tiga ballaaran ee kula socdaba runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba in maanta aad xadhigga nooga jarto dhismahan cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha mudan madaxweyne inaad xusuusato mooyaane markii aad kursiga madaxweynaha ordaysay maalin maalmaha ka mid a baynu wasaaraddan labadeenu soo galnay ibraahim halkan soo fadhiya ana maalinta uu joogay wasaaraddu maalintii sida waa kariid inaan sawirka qaadnay hadiyo maanta sabab tahay taasi waa horumarka iyo runtii muxuu ahay dhiirigelintaadii baan muxuu ahay halkaas wasaaradda kusoo gaadhay iyadoo markii hore wasaaraddu ahay wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqo ahaanba wasaaradda ugu hooseeyay ku jirtay laakiin maanta wasaaradaha way wasaaradda ugu horeeya ayaan kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba mudan madaxweyne wasaaraddu waa wasaaradda wax soo saarka qaranka waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faani lahaa laakiin waxaynu kulley wax ku beerana waxa weeye sistamka roobka unbaynu weli wax ku beernaa sidaa darteed haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay hadduu roobka yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu dhacaya marka caqabadaas aan ugu gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirna aanu u samayn lahayn dee biyo xidhaanadan mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakinno oo cabbage ka socda iyo sdfta wadaanba ahay wadaba marka runtii madaxweyne wasaaraddu afartaa sano ee xilka madaxweyne aadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday oo maanta adalkaysa ugu horeeyo dee weelkii dhismo waxa weeyaan waa halkii ay wasaaraddu runtii ka tallaabsan lahayd weeyi marka aad iyo aad baan nagu faraxsannahay inaad noo timaado oo xadhigga nooga jirto shaqaalaha wasaaraddu waxaan anu wasiirkii 13aad ee soo maray wasaaradda horumarinta beeraha intuu qaranku dhisnaa agaasimina waa agaasimihii 20aad laakiin dee intii haddana maanta unbaa runtii dhismaheedii iyo taya ahaan iyo dhaqaal ahaan oo xagga shaqaalahana runtii gunaha loo kordhiyey bilicda dhismaha waxaa lanaga fadhiyaa waxa weeyaan inaanu si anaguna shaqada iyadu u qabsan lahay waxsoosaarka u kordhin lahayn taana waxay ku xidhan tahay mar walba roobka iyo sistamka muxuu ahay ayay ku xidhan tahay waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonayna inay wasaaradaha kale naga daydaan halkan dambe waxaanu ka samaynay barkad iminka qodaalkeega wax yar hadhan yahay oo qaada aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha waxaanu soo waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa dhan waan xidhnay majaroradii oo dhan barkadaasaanu isku geynay marka roobka hadda iminka maku bilaama anaga waxba dhulka noogama dhacayaan marka wasaaradaha nala midkee kalena ina saasoo kale sameeyaan baanu doonaynaa si aan roobka biyaha muxuu ahay ayna dhulka inoogu khasaarin ilaa guryaha in la gaadhsiiyo muxuu adduunka taasoo kale isticmaalaa waayo waxaynu ka maarmaynaa biyahan mar walba wakaaladda muxuu ahay biyahan inta badan biyihii baa yaraaday ama biyihii baa go-ay waa laga maarmaya marka anagu sanadkan kolley berkadaas waa inagu filnaan doontaa inta sanadkiia marka iyadoo dhismihii baa waxa ku socda qodaalka oo gebagabo ku dhow xagga dambaanu ku qadnay marka taasoo kale wasaaraduhuna saasoo kale ina sameeyaan aad baan muxuu ahay usoo dhaweynaynaa marka madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad adigi waftiga kula socdaba gudoomiyaha kusamaha gudoomiyaha xisbiga kamid yahay iyo wasiirada taliyaasha ciidamada kala duwan runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta wasaarad ahaan imaantika aad xariga nooga jirta wasaaradda asalaamu calaykum waraxmatullahi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa dhinaciisa sharaaxay waajibaadka qaran iyo shaqada laga raba inay wasaaradda horumarinta beeruhu bulshada u qabato sida loogu baahan yahay inay bulshada ugu xidhnaato waxaana uu yidhi marka hore aad baan idinku ambalinayaa gurigan cusub xafiisyada cusub haysateen maaladu idiin maalgelisay aad iyo aad baan idinku ambalinayaa soomaalida waxa tiraa hawaagu kula baray tagaaloda ee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama daldhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysa waa inay ka muuqataa inay meel qarantay waa idinku hambalinaya
guriga qurux badan waxa uu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noqoto shaqala suuq xiray qurux badan waxa uu rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan deeraha baajiyaaska saaran waxa weeye ko dadka maanta adduunka dal walba wuxuu dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isoo kaydsado awro hub iyo nuclear iyo lagu dagaalamayo waxa soo garab galay cuntadii la haysto qofkii aan cuntada haysan waa loo talinay waxa laga yimid cunta aad beeran kareen koof baa dhacay adduunka kala xirmay dadkii aan waxa beeran dayo baxtiya ama silicay ku dhawaa ay ku dhamaadaan cuntadii qaaladu deedeeyaa marka waxa inaan isku diidanayn dalkeena cuntada ugu filan waa laga soo saari karaa mas'uuliyadda in la soo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha wasaaradda beeraha lama raba kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta waa laga saaray inay shaqaale badan iyadoo beeraha gasho waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro rayga waa inuu aad galan waxaa laga rabaa qaranka oo dhan gobolo dhan aad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan marka hore inaad aqoon sheegto marka dambe inaad ku hogaamiso ku dhiirigeliso inay soo baxaan mar saddexaadka waxa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedu waxa soo baxay salsoos inuu taa xoogga saaro weeye labadii sano hore waxaan isku daynay inaanu dadka tuusino pilot projects beera tusaale ah taariikh hore raacno ilaa lixdan kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaalan ka bilow wax badan bay tartay dadka waxa arkeen wax la beera kale way soo jeedsadeen laakiin inuu dadka wax soo saar xoog la soo saaro ayaanu baahanay taa micneedu maaha waxay sistemkeena ugu dhacdaa dhulkeennu xoola daaqeen buu badayay markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa beeraha la abuuro nuula meel buu iska ootay xoolii baa laga ooday beerihii waxaana laguma soo saaraya madaxweynuhu waxa uu ka digay dhulka bannaan ee xoolaha laga qaadanayo iyadoo aan wax laga beeraynin jirin waxaana uu amray wasaaradda horumarinta beeraha inaanay aqbalin oodaas xoolaha daaq loogu diidayo wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay laba sannad ugu badan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara haddii ka dhow xirashada wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa meeshaan beer ma tahaa kale horaan laysa kusiiya maxaad soo saartay waxba xoola daaqin weyn maa dhulka in la xirto muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya maaha beerileyda dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatadu way ka faa'iidaa waxay soo saareen bal baa ka soo go-a xataa hadduu beerta goosto waxaa laga yaba halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jiilaalkii xun bay ka rifi waxay ka soo haray beertii laakiin dhulka la hanibaya daran laysanka bixisa waana dib u jeegaraysaa sanad ninka waxba soo saarin oo laysanka waxba kama jirayaan ta kale ninku intuu beerayo iyo in reserve aho uu ku fidi kara mooyaane dee maaad u lahay inuu xidho mas-uuliyadda koowaad ee ka saara dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar inaad ka ilaalisaa dhulka la xanibanayo dhibaato weyn baa dhex taagan beeraleydii iyo dadkii kale oo ah in dadkii xoolaha daaqin lahaa meel ay xoolihi geeyaan ay laahiin taa waan adkeynaya dalkana wax soo saarka iminka soo baxa miyuu fiican yahay mise wuu hooseeya jawaabta horeysa waxaad bixinaysa wasaaradda beeraha dhulkii wax weyn baa sanad ka soo baxay dabeetana waanu la qiimeynayna markaa laakiin waxa lagaa rabaa sanad walba inaad adu tiraahdo sanadkan halkaas u maraya muxuu hoos u dhacay muxuu kor u kacay jawaabahaasaa ayaa laydka rabaa dad badan badan oo aqoonad haysataa jaamacadu dad badan bay soo saaraan dhalinyaradu dee iminka ninna la odhan maayo dalkiisa uu baayacaya waayo shahar iyo taagta waxay ku xiran tahay inay horta wax soo saaro markaa waxay diyaar yihiin baan qabaa dadka badankoodu inay iyagu wax yar oo qutadaruri ku shaqeeyaan markaa beeraha laba qodoba imika laydka sugayaado maxaa kay dalka u ah research baanu sameynay ku didan insha allah wax badan bay ka tari doontaa dalka waxay inoo sheegi doonaa aqoonta beeraha oo noloshu kow ka ah ciidda wax lagu kala beeri doono siirkeenna tallaalkeenna sidee loo sameeya xooluhu calaf ay cunaan iminka xoolo guurguurayaa ma jiro xoole waa inay degaan beeraha laga rabaa inay keento maxaa cunto u wanaagsan beeraha noocyada siida kee loo beeraya waa mas-uuliyadda waa awl hore haddii dadku cuntada ka doonay xoolina waa la rabaa in loo beera ogaada
وقدران توان تكبر قدرنا هوشة قبتين آذي أبو مهتتين هذين الديودة وحيس ولا كبحسن ولا يقنا ماتد من دقدين شجروان بعض دقاد حصر ربع من كسر عظام إلى هوي نجينا بتجريي سما الله روح الله هاي ترى ده وأنا أحسن إن بضع إنه ده عشان إنه ندلك إنه هرو مرين إنه نحتسب دورش أنا قصص صعته نحاول دورش إنه قال لي تذكر واحد كلات سرنا يا وكدر دار يا إنا دورش إنه قطمة وحنا ترتين وحبين يجري إنا نقطب جيم وروح بدن أصير ولا تنو يا صاحب تنو يهرو مر لا لوج لا هي أنا نقولين علاط يو صنع يكلفوا شكته ثان قفل هو حكوا عن تسيس وكأم سنة دورشة هنا دورشة احترت هاي هنا حوار قبست هاي إن أنا هاي أنا وحدوني يانا ملكو على العين ثان ذكر حلا ينوض حلا يلا يدورشة ذكر حلا قراء حلا ودي يقرأه أفي أدبر حلا دوره وهاي ملكو أفق ما ذو أدوكي ما ده ملكو قفك كان بين يا عايكوه اللي ما يكرسي يعدد وحاجته خارو مرن يوناك كهضلو يوحدك يسوك بسماع عصوب يا مدحوينو وحانت حاليكا كاتشرا اياك كاكوا بلابية تمر حفيس يوهول وين وشيركا اللوغو تلقل يدو سيدو كلان سووين لوق رحيي برحادة بسماع هيا قوبها قاديد كالدكتو كسو دواد بودري ملس ووشد دقيق دي علاف كحولها وحلوه هرقلي اديقو كالي وكاقيب قاتي او آميني او شروده لسوي دارسدي oo sidii adduunka loogu dhisay shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan hadayn isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Boundary Mills ay wax wado sidoo kale shirkadda Boundary Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doonta wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata دقيقة الشركة دناي صو صارتا يا وحى كل رن تيأذوس الرئيسة فإذا وعنا أي كهر دونان ساملة الشركة دو ما دام الدلك قمديدا دا أي دقيقة بولر ميلس أي كسم يسنتهاي لقى بيرد دلك جذهيسا وأوكت يبدن يحي ميت كلقى كنا ودن كديب ديسا معاش كيسنا وأوكت بدن يحي شركة دو وحى بلشدة صومالة دا أي كسر دوين سا سامي دافران يدو وح صو صار كا بولر ميلس نلقوسي بلارين دونو دلك جذهيسا Boundary Mills هيكسي سرى يهدف لغو ميدوبي